kulanti wanaagsan mar kale iyo ku kibad xabsi ku soo dhawaada mar kasta oo naga daawanaysaan. Maanta waxaan samaynaynaa ansalaato iyo cabitaan. Maxaan ka samaynaynaa hal nooc oo khudaar ah, khudaarta la dhaho baytrafka oo soomaaliyeed aan ku wada naqaana ka baxdo ansalaato camal loo cuni jiray soomaaliya. Marka maanta waxaan ka samaynaynaa cabitaanna waa ka samaynaynaa, ansalaatana waa ka samaynaynaa. Dabcan khudaartan waxa ay u fiican tahay, waa ku wada qorantahay, waa ujeedaan. Haddii aad qabto dhiikaray waxyaabahaas, waa ku fiican tahay khudaartan inaad aad u badsato. Haddii aad sokor qabto, dabcan sokorta waa kaa leebelkeedu kaa yareynaya. Haddii aad qabto inflammation oo kale oo korkii waxyaabahaas ay ku xanuunaanaya lugaha, wuu fiican yahay, waxyaabo badan u fiican yahay. Marka khudaartan cajiibka ah oo soomaaliyeena nooga baxdo aa wada taqaanaan insha allah. Halka nooc keliya ha u samaysan jirna intii laga gambisto, noocyo badan ha loo sameeyo. ilmahana ha la baro biyaha cabitaanka artificialka oo la qasaayo inta ilmaha laga daayo, cabitaanadan oo kale ha loo sameeyo. dabcan haddii aad sokorow aa qabtay waxyaabahaas, sokor isagama daraysid. daawasho wanaagsan, isku day cajalada inaad la sheer garaysaan walaalaha kaleeto si ay uga faa'iidaystaan. oo mahadsantihiin. ay sore dhawaada qaraabo, maanta baytrafkaasaan samaynaynaa. waxaan ka dhigaynaa cabitaan iyo salad. biyahaasaan ku dhex ridayaa, ma fiiqin ma jarjarin. waa ogtihiin shaqada laga maraayoba halkan marka la jarjaro ama la fiiqayo. marka waxaan samaynaynaa waa karkarinaynaa 30 daqiiqo. biyahaasaan ku karkarinayaa, markaasna alaab qatar ah kasoo bixi doonta meeshaas. marka alaabtan xataa waxa waaye dhaqaale fiican waaye, waaba economyba. cabitaan iyo maaragtay ansalaato maalinkaas waxaan $5 dhamayn. ya meeshaas lacaga lagu seef garayo horta, lacag seef garayska markii laga gudbana. hadda alaabtan caafimaadkaaga u fiican tahay, dhiikar haddaa qabto aad ay kaaga ridaysaayo ugu fiican tahay. haddii aad qabto maaragtay lugxanuun iyo waxyaabahaas, waxyaaba badan u fiican yahay. haddaa iscateynaysid kaalariyiisa waa yaryahay. marka isku soo ogow alaabtan. marka biyaha markay karkaraan 30 daqiiqo kadib, waxaa samaynaysaa waa suge. markay qaboobaan oo alaabtii ilaa waa kartay, biyihii markay qaboobaan, biyahaasa waxaan ka dhiganaynaa cabitaan. ansalaadahaas marka waa noo dambaynaysaa. cabitaankan marka hore idin tusaayaa, saladaasaan ku shubanayaa. markaas kadibna biyo kale aan ku dari doonaa, sokor aan ku darayaa, ilmaha aniga ii cabaayo sokor aan ku darayaa. haddii aad kariya waxyaabahaas qabta, hadaa dadka sokorta la dagaalatahay, sokor waxna haysaga darin. waxyaabo kaleeta raadso aa ku darsatid, liin iyo sokor iyo waxaan ku darayaa minti, waa iska fuduud yahay, iyo baraf. alaab xareedo amazira kaaga soo baxayso meeshaas khatara. yacnii waxyaabahan artificialka laga qasaayo kolba kana kuu dhaamo aada u fiican yahay. hadda ka horna soo kalaan soo geliyay wax yar ka duwan. marka maadaama hawada ay kulushahay, ha laga war doono cabitaankan aadka u fudud. ya sidaa lacaga lagu dhaqaaleeyaba cabitaanada feegaa layska daayo. 2-in-1 waay maanta ujeedaani. maasha allah. walaalaha dhiikarka qaba maaragtay ha loo gudbiyo cajaladan. qof faamilko dhiikar qaba hadduu jiro baalkan aada ugu fiican yahay, aada u kaaga dejinaa. marka walaalaha la sheer gareeya insha allah. haddana waxaan samaynaynaa ansalaatadii. ansalaatadan haddaa iscateynaysid waxa ugu fiican aa cuni kartid waay. haddii lagu xanuun inflammation waxyaabahaas ay ku haayaan, alaabtan isku soo ogow. kansarka xataa maaragtay u fiican tahay, way ka hortagtaa ay dhahaan. waxyaabo badan aa ku qoran markay akrinaysid maaragtay faa'iidooyinka uu leeyahay. marka aad maaragtay aad jartid saas u fudud yahay. markii aad karisid jarjaridiisa saasay u fududtahay, waa ujeedaan. si qurxoona u jarjaran kartaa. markaas kadibna baaquliga ku safanaysaa, alaabta aynu tusi doona ku daraysaan. maasha allah, miiskaaga qurux, calooshaadana qurux waayaan ku dhahay. ah miiska markaa habi ka dhigta, calooshana habiya noqonaysaa. wax fiican markaa saarta, wax fiican markaa cunta, adi dhanaa dareemaayo. baaquliga baastada marka siyaabaha looga fakan kara saan oo kale waaya. marka waxyaabahan oo kale afurka hadda aa ku bilaabatid maaragtay ansalaato fiican, koob suub oo fiican. waxaan aad ujeedaan waxaa waaye jiis. jiiskaas feta jiis aa la dhahaa. waxaa waaye dhanaan cusbo badan uu leeyahay. marka qofka maaragtay dhiikarka waxyaabahaas qaba uma fiicno, ha isaga darin. laakiin dadka intiisa kale maasha allah ansalaatadii macaaneeyaa. waxa halkaas ku jirana waa liin dhanaan. liin dhanaantaas iyo olyaliibayanaa isku darayaa, cusbo kuma darayo maxaa yeele jiiskaana cusbo leh, cusbo camalo u dhadhamaa. marka haddaa dhiikar qabta ha isaga darin. markaas kadibna saxankaas qurxoonaa ku safanaysaa. waxaan ku leeyahay alaab cajiiba. marka haddii aad iscateynaysid alaabtan badso, kaalarigiisana waa yaryahay, qudaar fiican waay, macaanna waa leeyahay. macaankaasna xataa kaalari ma lahan, aada u fiican yahay. marka haddaa iscateynaysid waxa ugu fiican waa baaquligaas buuxo, haddaa cuntid yacnii wax badan u qufuulaayo ma lahan. marka alaabtan isku soo ogow. korkan waxaan uga dari doonaa jiiska hadda aydin tusaayay, cusbo camal waay, dhanaan waay jiiskan, waa macaan yahay, creamy waay. aniga waa jeclahay kolba ansalaatooyinka ku darsada. marka jiiskaasaan ku daraynaa,
waxaan ku darayaa mint oo cagaar ahoo maaragtay qurxinaysan asagana caraf kale tan u yeelaysa. Ansalaatooyinka aan ku darsado badanaa waa isku dhammaatay ya. Saddexdii xabo baytaraafka oo saddexda dollar khayr aan kasoo bixiyey aawakaasaa miiska dhan qurxisay maaragtay wax fiican kasoo baxday. Soo ma jeedaan marka bahalkaas walaalaha Soomaali joog waxaan kula talinaa inay ka faa'iidaystaan Soomaaliya maadaama aad uga baxo oo aada maaragtay in loo isticmaali jiro meelaha dukaamada haddaa tagto asoo dhalooyin ku jiro oo lasoo karkariyey oo gasacyo ku jiro ay yaalaan. Marka midda kaloo muhiimka oon raba inaan idin sheego waxay tahay markii la karkariyo vitaminiskiisa iyo mineraliskiisa iyo maaragtay faa'iida uu lahaa ma luus garaynaysid oo ma dhuminaysid. Marka taas ha ka walwalin. Dad badanaa ii soo qori doona cabsay waa karkaraysay nutritionkii ka baxaayo kama baxaayo. Okay, marka insha allah research grad aad doontid khayr iyo barako. Cashalada shargareeya meel kasta aad joogtaan. Ramadaan kariim. Khayr badanaa idin rajeynaa. Wixii kale tusaalaha hoos ku reeba snapchatkayga facebookkayga wakaas. Bye.